Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel qaybteeda Puntland ayaa qiimo dhimis ballaaran oo 77% ka samaysay adeega internetka macaamiishu isticmaasho munaasabadaha ciidda awgeed. Cali Dhoolar Yare, wariyaha RTN Qardho ayaa ka waramaya. Shir jaraa'id ay qabteen madaxda shirkadda isgaarsiinta Somtel ayay ku sheegeen inay qiimo dhimis iyo xawaare kordhin ku sameeyeen adeega internet ee ay shirkaddu bixiso maalmaha ciidda awgeed. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in ay 77% hoos loo dhigay adeega internet ee shirkadda Somtel. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel Maxamed Axmed Saciid ayaa ugu horeyn u hambalyeeyay macaamiisha shirkadda Somtel, sidoo kalena waxa uu faahfaahiyay qiimo dhimista ay shirkaddu samaysay. Marka hore shirkadda Somtel oo aan anigu u hadlayo oo matalayo, anigoo ah Maxamed Axmed Saciid, madaxa suuqgeynta gobol Karkaar ee Somtel, waxaan marka hore ugu hambalyeynaynaa bulshaweynta macaamiisha ku xiran shirkadda Somtel meel kasta ay joogaan ciidul adxa. Waxaan leenahay ciidu Saciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Runtii waa noo farxad maantay, waxaan jecel lahay maadaama ay tahay maalin aad u weyn dan alle, runtii maadaama ay tahay maalin aad u wanaagsan u farxad badan inaanu macaamiishayada ka farxino. Shirkaddu iyadoo ka duuleysa hambalyada maalinta ciidda, waxay ugu hambalyeynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay shirkaddu ay samaysay qiimo dhimis 77% ama 78% oo ku aadan adeegyadii shirkaddu ay hore u bixi jirtay. Sidoo kale waxay shirkaddu ugu hambalyeynaysaa uguna bishaareynaysaa macaamiisheeda aadka u sharafta badan oo qiimaha badan in saddexda beriyo ciidda ah ciidul adxa in sim kaarka shirkadda oo iskugu jira 2G, 3G iyo 4G uu yahay bilaash, macmiilku si lacag la'aan ah uu qaadan karo xarun kasta oo Somtel ay leedahay meel kasta miyi iyo magaalo. Intaa kadib haddaan u gudagalo isbeddelka ku dhacay dhanka adeega shirkaddu hore u bixi jirtay ee dhanka qiimaha, waxaa ka bilaabi doonaa insha Allahu internetka. Internetkaas oo u qaybsama sida garanaysaa international standardka ah sharing iyo dedicated. Internetka sharingka ah oo ah home oo ah internetka lagu talagalay family internet in guryaha lagu isticmaalo, oo awal ahaa jiray qiimihiisa $10 in la gaarsiiyey $30. Internetka kale oo ahaa home basic oo ahaa home business oo meelaha goobaha ganacsiga, meelaha bulshadu isku kulanto lagu xiran jiray oo bulshadu ay kasii ganacsan jirtay oo business kasii dhex abuuri jirtay, inuu ahaa jiray $100, haddana la gaarsiiyey $50. Waxaa jiray home plus oo ah home internet aad iyo aad u xawaare sareeya oo lagu talagalay meelo aad iyo aad u baaxad weyn oo dad badan ku kulmaan oo qiimihiisu ahaa jiray $160 in la gaarsiiyey $70. Halka wax ka muuqata in discountigu marayo 77% markii la celinaysa sameeyo $100. Waxaa jiray internetyo la yiraahdo home silver oo $500 ahaa, waxaa jiray isagana waxaa laga dhigay $100. Waxaa jiray home gold la yiraahdo, isna waxaa laga dhigay qiimihiisii 20%, waxaa la jibiyey discounti gaara ilaa 80%. Waxaa jiray internet la yiraahdo home platinum oo isaguna la jibiyey sidoo kale 85% discount ahaan oo gaaraya 160 hadda qiimaha lagu iibsan karo. Waxaa jiray internetka la yiraahdo qaybta dedicated ah oo qofka macmiilka u gooniya aan la shir garanayn, kiisa ah bronze oo la jabiyey qiimihiisii 80%, wuxuu marayaa $200 buu marayaa. Waxaa jira internet kale oo la yiraahdo silver, isla sidoo kale waxaa la jabiyey 85%, lacagta hadda lagu iibsanayana waxaa maraysaa $500. Waxaa jira gold oo ah internetkaas oo ah internet gaaraya ilaa $2,500, haddana la siinayo $700. Waxaa ka cad meesha qiimo dhimis aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran in internetka lagu sameeyey, iyada oo laga duulayo qancinta iyo kobcinta dhanka macaamiisha oo ku xiran adeegyada shirkadda Somtel. Nooca ugu dambeeya la yiraahdo platinum, isagana waxaa la jabiyey 80%, wuxuuna hadda qiimihiisu marayaa $950. Cali Dhoolayare, RTN magaalada Qardho.